قار كمدة إهلدا قدوميه بنكيغر دحي سومالي لان ايا وحي كعودين مامولك سومالي لان سيدا ايو لدغمين عرورتا او دالي قدوميها سي قرغي اي دقنايين هذا بشير ترايد و اي لندن كو قبتين وحا قبتوكا هاوريهن احمد عويل فافاينتا وركن ايونا نو صدري ila ku qabtay maanta magaalada London wax garadka qoyaanka odayaasha siyaasinta beesha uu ka soo jeeday gudoomiyaha hore ee bangiga dhexe ee Soomaaliland mudane marxuum Cabdiraxmaan Ducaale waxaan sheegay oo kooxda xukuumadda Soomaaliland inay joojiso sida sheegtay inay ka saari doonto agoontii uu ka geeriyooday guriga bangigu leeyahay ku jiraan waxay sheegeen inuu mar waha marxuum Cabdiraxmaan inuu su'aal gamay wadanka waxa uu soo qabtay aanana istaayin caruurta agoonta ay guriga laga saaro Rahmaan Rahiim magacaygu waa Axmed Xasan Cunaaye waxaan halkan isugu nimi anagoo dhan diyaasbaraha reer London arrinta guriga Cabdiraxmaan Ducaale oo Allaah yarxamee ahaa ninkii bangiga Soomaaliyeed ee ganacsiga dhidibada u aasay oo maanta inaga hooseeya Ilaahay naxariistiisana ha siiyo waxaan nasiib darraa in maanta agoontii caruurtii uu ka tagay laga saaro nidaamka maanta Axmed Siilaayo uu ka saarayo gurigii agoontii waxaa jirta 500 iyo sideen ka warqabno 580 guri ayaa lagu jiraa oo dawladdu leedahay 10 maaha intay dawladdu ku haysataa 577 guri waa lagu jiraa qaar kamida waa la iibiyo dadkii ku jiraa iibsaday oo niman ganacsato reer Jabuuti ka iibsaday marka waxa Cabdiraxmaan Ducaale looga saaray agoontiisu arrinkaas waxay keenaysaa cawaaqib xumo halkan waxaanu ka cambaareynaynaa taageerano muujinaynaa dadkii ka hadlay guryahaas agoonta laga saarayo Cabdiraxmaan Ducaale Dambir ee ahaa gudoomiyaha bangiga Allaah jannada fudusaha ka waraabiyo intii dhimatay arrintaa waanu ka xunnahay waanu cambaareynaynaa agoonti uu ka dhintay Cabdiraxmaan Ducaale Dambir oo ahaa aasaasihii bankiga dhexe ama baananka Somaliland markii wadankan uu dib u dhashay wadanku wadan ballaaran baan leenahay dhul yaraanay nama haysato in agoomaha lagu soo noqdo iyadoo dhulkii kale iska wada bannaan yahay wadanka ma fiicna xumaanna way keenaysaa wadanka hala dajiyoyaan dad kale isku dirin nasaxada waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha dalka waan jecelahay inuu yahliyada dalkan waxaan leeyahay madaxweyne qaynuun dastuuriga adiga dadweynaha dalka ugu jireeyay doonto nala degin yay doonto ha nala degin qodobka kale waxaan la hadlayaa indheer garadka aqoonyahanka iyo dadka jecel nabadda iyo wanaagga waxaan leeyahay muddo cadaalad bay u baahan tahay rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaacay ummaddu cadaalad ayay u baahan tahay waxaan leeyahay war yeeni xaalku inaga noqonin markii dibigii cadaal la cunay baa aniga lay cunay ee ka gilgisha arrinta waayo ummadi taariikh la'aan ma jiri karto taariikhina ma dhalan karto haliyay la'aan haliyayadii dalka la ihaanaynaya taasina qof kasta oo wax garanaya ihaanu dareemaya taa ugu dambeysa waxaan oranayaa dadka shuqashuqaynaya nabadgelyada waanaanu soo jeedinayaa wuxuu yidhi ummadda durduruqoq yaa lagu tegey ummaddu durduruqoq uma baahna nabad bay u baahan tahay horta may ahayn maanta intayada halka fadhida Cabdiraxmaan Ducaale Dambir inaan u hadalno laakiin waxay ahayd inay u hadlaan oo aanu aragno oo ay ka dhiidhiyaan dhammaan shaqaalaweynaha reer Soomaaliland hadduu yahay ciidan qalabka sida hadduu yahay askari nabadgelyo ilaalinaya iyo hadduu yahay nin civil service ah oo shacabka u shaqeynayaba in aan marka hore sheego in dadka reer Ceerugaabada la yidhaahaa ay dulqaad badan yihiin in badan u sabreen Soomaaliland xaqi ay ku lahaayeen marna aanay helin cusbitaal baanay helin dawaanay helin xuquuqda kale ee la bixiyo ee dowladaha ajnabiga ay bixiyaan baanay waxba ka soo gaarin mas-uuliyiinta oo dhan ma la hadlaya khususan madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne shaadhkaaga yaa ninka la qaadan saddex guri hore jiray oo yana ogaan laga qaaday oo halkan laga sheegay horena aan uga hadalay marka kuwa horena
wax laga qabtay ma jirto allay arinka aqalka laga saaray agoonta ilmu abdirahmaan daambir een iyadoo aan hore u dul qaadanay aqalka hore aan anagu iskalahayn oo maxkamadaha Soomaaliland oo dhan xukumeen oo la diiday in la fuliyo dadka laga saaro haddana maanta wax lagu daray aqalka ninka odayga ee dadmada uu aasay Ahmed Cabdi Ismaaciil Kaltan TV London.